adeegyada bangiyada ayaa dib uga bilowday caasimada gobolka waqooyiga Tigreeg ee Itoobiya markii ugu horreysay tan iyo marka ay rabshaduhu halka ka qarxeen 4 Noofembar. TV-ga ay dowladdu maamusho ee Fana TV ayaa sheegay Isniintii, iyadoo ay dowladdu doonayso inay dib u soo celiso adeegyada caadiga ah bil kadib markii ay qabsatay magaalada, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqday guul kadib markii ay qabsatay magaalada Makalle ee caasimadda gobolka Tigreega 28-kii Noofembar. Bartamihii bishii Diseembar waxa ay dowladdu dib u bilowday inay soo celiso shaqaalaha rayidka, halka ay isgaarsiinta xoogaa la furay kadib markii ay muddo dheer gunnayd. TV-ga Fana waxa uu soo xigtay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Itoobiya Press Agency duqa magaalada Makalla, Atakaltay Haile Selassie, oo laga soo xigtay isaga oo leh bangiyada ayaa albaabadooda furay. Iska hor imaadka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen kumanaan qof, halka ay ku barakaceen ku dhawaa 950,000 oo qof. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay inay cunto yari, biyo la'aan iyo shidaal la'aani ka jirto magaalada. Cabdirashiid Xuseen, Sumnews TV.